Duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Ceergaba ayaa maanta si rasmi ah qalab caafimaad oo ka kooban haamaha oksijiinta oo loogu talagalay bukaanada aan neefsan karin ku wareejiyay mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee Baran iyo Ceer Weyn. Waxaana munaasabadaasi qalabkaasi caafimaad ee oksijiinta lagu wareejinayo kasoo qayb galay bartaab ku-xigeenka gobolka iyo mas-uuliyiintaasi, waxaana ugu horreyntii qalabkaasi caafimaad iyo goobaha loogu talagalay faahfaahin ka bixiyey is-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dr. Naasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Ceergaba Dr. Saciid Axmed Xasan. Alaabtani waa haamihii muhiimka ahaa ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay keentay. Wasiirku tiriib ka dhaweeyto gobolka keenay, isagoo nagula dardaarmay in la gaadhsiiyo meel kasta oo gobolka ka mid ah la ka dhigo. Marka maanta waxaynu gudbinaynaa waa haamahan. Waxa halkan jooga waa maamulkii ama waa maamulihii degmada Baran ee Ceelf Weyn iyo hadii la ka dhigo degmada iyo wakiilkii hadii la ka dhigo Baran. Waxaan rajaynayaa kolay marka qofka u baahan uu isticmaalo way dhamaanayaan, laakiin sida nin sheegay waxay noqonaysaa marka dhamaadaan wax la keenayaa isbitaalka guud. Marka isbitaalka guud la geeyo waxaan samayn doonaa inta aan wali mashiinku ino bilaabin sidii marka horeba aynu soo buuxin jirnay hadii la ka dhigo aynu soo buuxinayna. Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa qalabka oksijiinta loogu talagalay bishanada aan neefsan karayn ama bukaanada aan neefsan karayn, kuwaasoo loogu talagalay degmooyinka isbitaalada degmooyinka gobolka Ceelf Weyn iyo Baran. Waxaa markaa ay ka mid ahaayeen qalabkani, qalabkii wasiirka caafimaadka uu keenay xilligii uu booqashada ku yimid gobolka. Qaybtanna waxa weeye qaybtii loogu talagalay labada isbitaal. Waxaanu leenahay qalabkan marka ay gaadhaan goobihii in sida loogu talagalay looga faa'iidaysto oo dadka u baahan looga faa'iideeyo. Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin ku aadan wasaaradda caafimaadka iyo inay bulshada ugu adeegayaan halkaasi kasoo jeediyay maamulaha isbitaalka degmada Ceelf Weyn Maxamed Cilmi iyo weliba Caaqil Axmed Dagaxlo wakiilka agaasimaha isbitaalka Baran. Maanta farxad weyn bay ii tahay, farxaddaasoo ah dee qofka bini'aadanka waxaanu ka samaysanahay naqas. Naqasku markuu dhibo, mar haddii la keenay alaabtii dee macnaha qaboojinaysay, haddii aana dee marka aanay ahayn marka xaaladiisii aakhiro waa qalabkii loogu talagalay, sidii loogu talagalayna ayaanu xanaanayn doonaa meel fiicanna u dhigi doonaa. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa cusbitaalka ilaa wasaaraddii caafimaadka oo Soomaaliland, gubernatoraha gobolku sida ay noogu wareejeen iyo maamulka cusbitaalka aad baan uga mahadcelinaynaa. Aad baanu noogu baahnay weliba annagoo dalka kasii fogfog oo meesha ka fog aada u fog baanu annagu degannahay, oo dee Baran waa ogtiin gobolka Baran. Waxaan ugu dambeyntii munaasabadaasi kooban soo afmiray bartaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo mas-uuliyiintaasi kula dardaarmay. Maanta waxay noqotay inaynu Baran iyo dhakhtarka weyn ee Baran ku yaalla iyo dhakhtarka weyn ee Ceelf Weyn aynu haymaha oksijiinta ku wareejino si ay uga faa'iidaystaan oo dadka bukaanka jiifka ah ee u baahan oksijiinta ay u gaarsiiyaan. Waxaan kula dardaarmayaa labadaa degmo ee qaadaya hadda alaabada inaad hawshaas sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysataan. Dawooyinkiina aad ku darsataan weliba billaha ayaad sanad kasta qaadan jirteen, aadna xil weyn iska saartaan si aad hawsha aad u dayactirtaan. Cali Aadan Daahir, Telefishinka Caalamiga, Home Cable TV, magaalada Ceergaabo.